Jahil kan lah adal dah lae hewa ya lah gadur suke dit bahalo aha sehaka halo gadi gai darar labada dina walidi himtina lo danyai ino umira dalo bala minta madrada. Fortuna adigoo maasan shaqadaad haysaan kuma eka ka qaybgalka xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabto magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa jira xiriir aad la leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda oo inta badan ka soo codsada inaad u duubto video iyo baramur ah oo la xiriira munaasabadaha gaarka ay leeyihiin. Dadkaasi sidee ula shaqeysaan? Wallahi xagga qurbaha waxaa laga soo codsadaa baramur aroos ah. Dabcan lama qof xagga isku aroosto baraambur hadda baryahan dan baraamburadu waxaa lasoo dhigaa baraambursada sida youtube-ka facebook-ga waana lasoo wacaa lambaradeena lasoo raadiyaa ama ciwaanadeena lasoo wacaa kadib waa la heshiiyaa qofka kadib magacyadii iyo qabiilka labada qof dhalasho kale sanad guuro waxyaaba qof safar inta ka baxaya ama xagga kasoo socda soo dhaweyntiis saasaan ula xiriirnaa dadka dibadaha gabar la soo xulaayo xeer beegtii loo dirsaday xigaalka iyo ehelka bixinteedii xaadireen oo xoola laga dhiibo xeryaha geela laga baxshay xaraga loo abaabiyaa xaas lagaga dhiigay ixaakinkey haydinkala siiyo ubaad la xulay wiil gobo geesiyo hooy reer wax gaala dhale gobamaan mudanegaashan dhigsaare ka yimid ayaan gani iyay ku siiye garwaaqsano oo guulahay haydinkala siiyo ubaad wax gala